عليكم ورحمة الله وبركاته جود أهان ضيضة قاعد سكنتري سكول إن أنا جوا سعد محمود أدبان السلام إلى مانتين إن شاء الله واحد رجينا عاف ما ضغطان إن واحد نكون كلام غنيم فصح عاف ما إن وأنا مركي سكول هرسي إن سكول صنع قانون تاني إنتي توكس قلب صحي إن ما تدري شو كلافك بركها إن واحد ندقنا غنيم كا أما واحد ويا عشر كان ندقنا وعشر فونتويا ما تدري نتحي شو كلافي مركي سكول هند بيسي waxaan u dhiganaynay chapter loo yaqaan map si toosan bilaabay marka aan wax weeyaan mowduuceyni wax barashadeenii markii suukan dambeysay waxaan u dhiganaynay chapter loo yaqaan map chapter ka mapka gabagabadiisuna gabagabeynay waxaan soo dhiganay mapka noocyadiisana soo dhiganay waxaan soo dhiganay scale-ka wax loo yaqaan oo aha cabir cabirkaas oo markaas aan wax weeyaan kala soocayo kala saaraya dibadda iyo gudaha ama warqada dusheeda iyo masaafada dibadda iyo badka dibadda iyo xilli lamida waxaan soo qaadanay ama aan soo sheegnay chapter-kan mapka inta aan ku guda jirno inuu ku suurta gelin doono adduunyada guud ahaan hadii aad map haysato mapkaas aanu Soomaaliland ha noqdo ama Afrika ha noqdo ama adduunyada kale ha noqdo laba meelood oo ka mid ah map dushiisa adigoon arag meeshaasi horena aan aqoon ugu lahayn labada meelood masaafada dhabta ah ama inta dhabta ah ee ay isku jiraan inaad ka soo saari karto mapka dushiisa inagoo isticmaalana wax loo yaqaan scale scale-kuna waxa furaha kuu suurtagelinaya inaad heli karto nambar kasta oo mapka ama qiyaas kasta oo maabka haddii tahay bedka iyo haddii tahay masaafada inaad heli karto qiyaasta dhabta ah ee dibadda ka yahay taasina soo qaadanay ugu dambeyntii waxaanu xagga dambe ku soo qaadanay si loo soo saarayo eeryada ama bedka sheega loo soo saarayo maabka dushiisa meel maabka ka mid ah looga soo saarayo meeshaasi inta ay ku fadhido dhulka caadiga ah tusaale ahaan shigshiga yaroo kale haddii ay ku sawiran tahay maab ama dhismi ku sawiran yahay maab maabkaasi inaad ka soo saari karto waxa weeyaan meeshaasi caadiga ah ama dhismahaasi ama xaafada shigshiga yaroo kale intay ku fadhiday badaha ugu dambeyntii waxaanu soo qaadanay wax la yiraahdo direction and bearing oo ahaa casharadii ugu dambeeyay aanu qaadanay markaa fontooga casharkan maanta dhigan doono waxa weeyaan wax loo yaqaano grid reference wax la dhaabin qaadan doona grid reference intaynaan markaa grid reference kaasi aynaan qaadan hal qodob baan dib ugu yar noqon doonaa si markaasi casharadani hore iyo kan markaanu qaadanayna isugu xidhnaan karaan markaasi waxaanu soo qaadanay direction wax loo yaqaano ayaanu soo qaadanay wax loo yaqaano direction ayaanu soo qaadanay waayahay waxa kalaanu soo qaadanay wax loo yaqaano bearing ayaanu soo qaadanay bearing ayaanu soo qaadanay direction iyo bearing waxa ahayd direction waa jihada Soomaali si kala hadana dhigno marka la qeexayo geography dhexdiisa lagu qeexayo waxa lagu qeexayaa is a line which something halkan waxaan soo gaabiyay something is moving pointing or facing wa halka uu shay u soconayo ama u tilmaamayo ama u wajahayo ee ugu jeedo ayaa loo yaqaanaa jiho ayaa loo yaqaanaa direction bearing waxay hadaba direction kan isna waa it's a direction it's also direction measuring ascent degree macnaheedu waxa weeyaan jihooyinkan soo qaadan jihooyinka waxaan nidhi waxa ugu caansan oo la yaqaan afar jiho afartaa jiho meel kastoo madaxaaga ku toosan waxay noqonaysaa noors haddii sabaradu xagga iminka ka soo jeedo taa noors in ku dul qoran tahay haddii sabaradu xagga laga soo jeediyana intaas halkaas u bixanaysa midigtaada waxa ku beegnaanaya east baa ku beegnaanaysa maab kastoo koor yaalla dhinacaaga midig waa east weey haddii xagga ka soo jeedo haddii wax ka soo jeedo dhinacaaga ma ka soo jeedo east waxa ka soo jeedo de west ma ka soo jeedo xagga ma ka soo jeedo kasoor jeeda sawt kuwaasi xarfaha marka loo qoro waxa loo yaqaanaa direction waxaanu soo sheegnay in inay jireen 16 direction waxaanu wax jira 16 directions deetana 8 marka halkaas soo kale ma ka tilmaamo north east bahay halkaas soo kale waxa noqonaysaa south east waxa hadaba jirtay iyaduna 8 mar 16 jeeda jira 16 ka jeeda waxa weeye 3 2 4 taa waaweyn 4 taa waaweyn waxa la isku wadaabaan hore soo sheegbay cardinal points cardinal points waxa weeyaan afarta jiho oo nin isla soo gaabinayo north east west iyo south afarta jiho marka la isu geeyo waxa la isku dhaadaa cardinal points waa basic directions fala macna tahay taas waa taa
wixii kale adaba soo raacay jihooyinkii yaraa taasoo kale imika waa north east waa waxa weeye waa main direction iski jihooyin yar oo kale ka sii hooseeyay ba jiraan soo sheegnay oo halka iyo halka galay taasoo kale waxay noqonaysay wixii labada u dhaxeeyo oo dhan dhamaantood waa north east waa wada north east laakiin xaraf ba raaci doona xaraf raaci doona waxa weeye dhinac u badan yahay taasoo kale waa east north east bayan direction kaasoo kale north east way saddexuba hayaan laakiin tan waxa dheertahay north east oo xiga east tan waa north east oo xigta north xarafka dhinacii xigta hor galaya xarfaha markay noqono waxa loo yaqaan direction hadaba hadii xarfahaasi lambar ahaan loo qoro waxa loo yaqaan beeri it's also direction waa jiho jihadaasoo mishan lagu cabiray ama loo qorayo asadigri digri ahaan loo qorayo tusaale ahaan markaasi tusaale ahaan waxa tusaale u ah waxa tusaale u noqon doona jihooyinka aan sheegayo iminka afartii jiho waa kuwa waxay matalayaan dhulkii waa goobada ahaa afartiisii jihona saasoo kale ahayd goobada waxaa noqonaa inay ka samaysan tahay 360 digrii inay ka samaysan tahay jihadaasi sare waxa loo yaqaanaa 360 digrii halkii noros jihay ka ahayd haddii biiri loo sheegayo waxa la oranayaa waa 360 digrii laba magac bay jihadaasi leedahay magaca labada leedahay waxa weeyaan 0 digrii baa loo yaqaan biirinkeeda labada waa 0 digrii sababta 0 loo yiri waxay goobadana markay bilaabmaysaa 0 bay ka bilaabmaysaa markay dhamaystirantana 360 bay noqonaysaa sababta darteed bay labada magac u qaadatay jihahaana waa north afar jihe markay yihiin mid waliba midka kale 90 bay dheertahay taas waa 90 digrii taasina waa 180 digrii taasina 270 digrii waa tahay lambarada imika aan qoray waxaa loo yaqaanaa biirin haddaan 8 jiho ka dhigo oo tusaale ahaan north east idaahdo halkaasi halkii 90 iska dheeraayeen half bay iska dheeraanaya taasoo kale waxay noqonaysaa 45 digrii oo 90 dima guurine 45 iyo 45 90 saas halkaas ku tahay markaasi waxaas wax la dhaqmay ka dheerasho aan biir hadaba muhiimadan 10 kan ugu noqday waxa weeye hal su'aal inaan ka jawaabi karno itxaano form 4 waxaan ku arkay ama itxaano badan oo iskuuleedana Soomaaliland ku yaal qaar kamid ah qaadama waxaan ku arkay in lagu soo sawiro maabka Soomaaliland deetana markii maabka Soomaaliland lagu soo sawiro waa lagu soo qoraya tusaale ahaan Berber iyo Ceer gaama laba magaalo kamid ama laba gobol oo kamid ah Soomaaliland lagu qoraya meel heblaayo meel heblaayada kale xaqiiqay xigtaa tusaale ahaan saas lagu soo qoray meel heblaayo meel heblaayada kale xaqiiqay xigtaa sida lagu qoray hadaba su'aashu waa tan waxa la oranayaa lagu weydiinayaa what is the direction what is the direction of meel heblaayo eedaas waa maxay meel heblaayo uga jeeda Hargeysa Burco Boorama meel heblaayadaasi halkee jihadeeday ka xigtaa markaasi ay from what's the direction of waa maxay jihada A ay from ka xigtaa maxay B jihada ay meel heblaayo ama magaalada heblaayo loo yaqaanaa magaalada kale heblaayo loo yaqaanaa ay ka xigtaa waa jihadii deetana saasoo kale lagugu qoray tusaale ahaan eedi wataa marka eedaas se u dhantahay meel heblaayada magaceedii maaha meel heblaayadii point waa lagu siinayaa meesha magaceedii dhibicdaasoo kale weyn meeshaasi oo la yidhaahdo A ama se Hargeysa saasoo kale loo qoray waayahay A halkee bay ka xigtaa B oo kala saaray guri B B halkee ka xigtaa saasoo kale iyadoo hadda markaa ama maab ku dhex sawiran ama banaan ba taala say doonto baan noqoto muhiimadu waxa weeyaan laba meelood ba lagu weydiiyo ama meel ku dhex maab ku dhex yaalna ama banaan ha yaalna maxaad samayn doontaa si aad ku ogaato horta waxaad ogaan doontaa oo niyadda ku haysa inay jireen afar jiho oo caanay oo afar jiho sida ahaayeen waxaana loo yaqaanaa afartaa jiho basic-ga cardinal points waxa kalena iyagaas ka soo baxaya maxaad samaynaysaa intaana tallaabo kale qaadin ugu horreyn labada meelood ee lagu weydiiyey baad si toosa horta isugu xidhaysaa waka su'aasha lagu weydiiyey waxa weeye hadaba jihada la doonayaa horta waa tahay what is the direction jihadeeda sheeg ama waa jihadee ee eeba jihada la doonaya ee ay from ka xigtaa b jihadee ka xigtaa ba su'aasha lagu weydiiyey waa eeba la doonaya marka tan la doonaya waa tahay sidaa marka labadii points ugu xidho kala doonaya waa kan haddii uu istaagin isaga kan kale spiritually niyad ahaan bal halkan kale ka istaag kan kale dul tag dul istaag adoo kaa dul taagan kii kala soo eega marka halkuu kaa xigaa kii kala soo eegaysa marka waa kaa marka dul istaagta adoo
كي لدون يوا كان لكن هاسكو طابن كان لدون يوا كان كان واحد الله يغنى ريفرنس بليس كي يغوى ريفرنس حضان ميكو قولان ويست دارشن اف اي معنى ما سمينسو جهد اي شاك معنى ما سمينسو وانو جرا ميل ريفرنس او ما كان ميل هبلا يدون يوا ان تلمامو لغا دقاقي اللي استاقو اللي ايجي يدي واي فيو بوينت كي ويكنا مركاسي فيو بوينت كي بي داسي aya taagan timer kaasi halka ka hayta weyn su'aasha markaas way halka aad soo istaagaysaa labadii jeesaas ku xirin timer kaadu taagan time hadda ma doonta cardinal points ka ay ku sameeyso iyadoo xudunta ama meel hibleeyadaasi barti ay haydma ay ku beegmaysa halkaasii barta ay ku beegmi doonto way saasa balaas sameysan doonta inagoon tilmaamin oo waxba uga baahnaan miyaana saa ku sheegneen markaa tan waa tiino han jirtay noors tan waa tiino han jirtay west maxaa u dhaxay noors iyo west maxaa u dhaxay waxa u dhaxay oo maxay tahay wax north west baa u dhaxaysa marka taa macnaheedu waxa weeyaan meeshan waxa meesha kale ka xigta north west baa ka xigta sidaas la soo saaray marka tusaale labaad ku celiyo hadii lagu weydiiyo een halkee bay tusaale ahaan x ka xigta y oo kale halkee ka xigta x ta la doonayaa tusaale ahaan qolgor su'aal ahaan baan qoray laakiin ma ka si gaaban ma soo soo gaabsadoon x ba la doonayaan waxaan kugu wariyay markii dhaweeyd hataaban tala doonayo hataabana ta kala istaag tala doonayo oo la doonayo halka kala ka soo eeg oo view points kiyo du istaaga saaban kuri ayn markii labadii points ku xidh labadii points iyo isku xiran tii la doonayo ma tii kala du istaagi doonta ama reference point ki ama view point ki deetana plus wad ku sameyn doonta plus taas oo ahayd cardinal point ki ama basic direction si afar tii jiho sida markaasi halka ku beegantaa halka markaa maana ku beegneen markaasi de maxay wasti saas loo soo saaray markaas hadaba 10 kan doonay imi keenay dignoon sheegayna lahayn 10 keen waxa weeyaan lahayn een grid reference 10 kan digan waxa weeyaan grid reference wax loo yaqaan grid reference grid reference ref reference grid reference wey hotelka grid baan doonaa inaan ogaano grid waxa weeyaan markaan qeexayo definition kiisa markaan grid qeexayo grid waxaan ku qeexnaa inuu yahay network of imaginary horizontal and vertical lines waxaan nidi mar baynu waxaan soo xag hor maalin ku soo sheegney noors weyn saddex noors jiraan ku noqon meena markaasi laakiinse grid noors baa jirtay grid noorska caadiga sida ama ahatay noorska caadiga wuxuu ahaa ku janjeera maadaama qaabka dhulka leedii sawiray fuunkiinu saas oo kala ahaatay deetana noorski kaas waa laakiin line ka toosan grid noors baa noorski saasi saadarta waxaan layman isdhex maray waa network waa shabakadii oo imaginary horizontal and vertical lines layman markaasi jooga iyo kuwa jiifa oo imaginary mala awala macnaheedu waxa lagu jeednaa waa talooran jiray een dhigaha iyo loolka markaan sheegnay dad ma jirta dhig dhulka dushisa mar soo loodanayo waa tan dhigti ma jirto dulbare ma jiro lama oranayo waa kan dulbare lama oranayo oo dhaxaadka dhulka waa kan dhamaantood waa imaginary waa pointless la garanayo uu in waxa weeyaan kala baro dhulka marka bakaasi oo midana uu kala baro waqooyi iyo koonfur midana uu kala baray bariga galbeed saadarteed kuwana waa imaginary lines wallahi man ka yar yar ee dhigaha iyo loolkaasi dhexmaraya marka waa vertical kuwa taagan iyo kuwa horizontal oo jiifa marka shaxdaas sameysanta baa loo yaqaanaa grid gridkaasi hadii bad lagu doonayo bad oo shay badkiisa lagu soo saaray physicsgana waa lagu dhigtaa I think een shayga bilaa qaabkaaba lagu soo saaray badkiisa oo dad wixii regular ahay qaab lihi isoo wuxuu leeyahay muxuu aan formula leeyahay markaasi laakiinse wixii bilaaqaaba grid square oo kale lagu soo saari jiray marka laymakaas dhex maraya loo yaqaan grid hadaba reference kan wuxuu sheegayaa waa tixraac waxa looga socdaa adduunyadii maabkii adduunyada soo ahaan Soomaaliland oo kale dalalka ku sawirnay mika Soomaaliland oo kale dalalka ku sawiro oo sidana way way Soomaaliland ma soo sawirnaa maadka Soomaaliland oo sawirna wax laga yaabaa inay dhigihii iyo loolkii dhexmarayay kuwaas waa dhigihii kuwaasina waa loolkii dhexmarayay shaxda ku sameysan baa loo yaqaanaa grid reference-na waxa loo raaciyay
hadaan kuuraa gobol kamida imika tusaalahaan gobol kamida gobolkaasi hadaan kuuraa dhigtuu dhacaa iyo lool ku dhacaa waxaad ku ogaa hadaan layman kan lahayn dee macna kuma sameynayo laakiin si aad u ogaato dhigtuu dhaco waa inuu shaxdan lahaadaa marka shaxdan wuxuu ku suurtagelisay reference aan waxaad u tihi raacaysaa maxay inaad hesho meeshu halkii ay ku taalay markaasi taas sababta darteed baa green reference weeye reference waa tixraac waxaana loo tixraacayaa meelaha halka ay dhacdo ayaa loo tixraacayaa waayahay waxa hadaba green reference kaasi laymankaasi jooga iyo kuwa jeefa waayahay waxaan oranaa lines from north to south are called grid east lines ama grid lines ma oran karaa from west to east are called grid north halka tan yar biyaamiyo wuxuu yidhi maadaama in la sharaxay ayaa loo yaqaanaa grid loo yaqaanaa reference laba layn weeyaan laymankaas waa laymanka north ka imanaya sidaa u jeefa u taagan iyo laymanka westiga ka imanaya sidaa u baxaya layniska from ka imanaya north-ka xanga sare ka imanaya ee south hoos socda koonfur socda arcole waxa loo yaqaanaa grid east baa loo yaqaanaa oo maxaa looga jeedaa haddii imika kuwaasi la damcayn la baro lagu qoro sidaa oran maayo 1 2 3 oran maayo ee waxaan oran doonaa halkan aan 1 2 3 4 saas oran doonaa hadaba la imika halka ka yimaadeen north ba ka yimaadeen waxaan u socdaan south ba socdaan sababta grid east loo yiri waxa weey waxay tiraa ahaan u kordhaan oo u sii siyaadaan xagga east ka maadaama jeedadaas east tahay laynkaasi haduu koob yahay ka ku xigaa east buu ka sii xigaa midba mid buu east markastoo diis is socoto tiradu way sii kordhaysaa sababta darteed baa grid east loo leeyahay layniska from ka imanaya west iyo xagga ka imanaya haddii imika tira ku qoloraa xad de hotelka zero lagu qori jiray ayaga si waad marka laga sheekeynayo saa darteed xagga dan 1 iyo 2 iyo 3 ku qorimeynay halkaas ay 1 2 3 4 saaso kale u qorayna saa darteed laymanka jeefaana waxay u kordhaan ay tira ahaan u siyaadaan xagga nooraska u siyaadeen koow laba noors way soo socdaan sababta darteed laynis from laymanka ka imanaya west iyo xagga ka imanaya ee isu socdo xagga kale u socda arcole wax loo yaqaan grid north balay laymankii north-ka u siyaaday baa loo oranayaa halkaas hadaba one simple example hal tusaale oo clean grid ka dhigto horta waxa jira there are two types of grid reference grid reference laba loo qaybinaya labada loo qaybiyo waa labade waxa loo qaybiya four grid reference iyo six grid reference labadaas loo qaybiya four grid reference waxa weeye markaan sheegayo meel heblaay dhigta ama loolkay dhacdo inaan dhigteedi iyo loolkii markaan qorayo afar dhijid uu qoro afar lambar uu qoro afar god oo kaliya six grid reference waxa weeye inaan lix god qodo labadaas oo kaliya weeye tusaale ahaan hadaba waxaa lagu sameeyay dhigaa kuu sawiran halkan kuugu sawiran dhigo ayaa kuugu sawiran halkaa tusaale kaliya ka tegi doonaa marka iyo loolashoodii waay dhigtaa waxa la yiraahdaa waa dhigta 25 degree taasina waa dhigta 26 degree taasina waa 27 28 taas waa dhigta waa loolka 54 degree 64 degree 74 degree 84 degree waay shaxdaa muuqata waa grid weeyaan grid reference waxay noqonaysaa haddaan ku raahdo halkaasi eedaasi soo saar hadaan ku raa fine the four grid reference of a four grid reference ga eeda soo saar hadaan ku raa eed wata kuwan waxay ii suurta gelinayaan inaan reference u tixraaco markaa eedu halkay ku taalo eeduna waa pointka waay waxaan samayn doonaa waxaan isla garanaynaa habada dhigta 25 degree wixii xaggaa ka soo xiga ilaa 26 dul istaagayo waa 25 wixii xaggaa 26 ka xiga